gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ee duqa degmada Laascanood Cabdiciis Xuseen Maxamed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Axmed Abow, iyo bandulaha qaybta 7aad Ibrahim Ashkir oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska maamulka gobolka ayaa waxay ka hadleen dhaqaaqyo ciidan beeleed oo laga soo sheegayo Cadeybuur iyo Dugshabeel oo ka wada tirsan ceelbiyoodka Dhabardalool Laascanoodna dhanka bari kaxiga hiladii 30 kilomitir oo hore ay ugu dagaalameen beelaha Maxamed Siyaad oo wadwaagta ku ah deegaanadaasi. Waxayna fareen ciidamada la sheegay inay isku horfadhiyaan deegaanadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan la kala diro. Xukuumaduna aysan ogolaan doonin ciidamo beeleedo goob ku aruursan. Geesta kale waxay guddiga nabadgelyadu sheegeen in xabsiga loo taxaabay odayaasha dhaqanka deegaanka Are Cadeeye ee beelaha cilmiga Fiqishini oo ay sheegeen inay dhaaftay xilligii xukuumaddu hidaysay inay soo xareeyaan magihii lagu kala xukumay, ayna xinaan doonaan tan iyo inta laga soo dhammaystirayo magahaasi labada dhinacba. Imikaalka waxaa ka dirannaa laba fariimood. Mid waa runtii waa fariin nabadgelyo, waan u diranno runtii dadweynaheena, maadaama aad ogtihiin doorashiin kasoo gudubnay dadweynaha gobolkana doorashadaa si wanaagsan bay uga soo qayb qaateen. Soomaaliland oo dhanna waa laga majiirtaa wixii gobolkeena ka dhacay. Goboladii ugu amniga badnaa bay ahayd number one baan galnay, haddaynan number one baynu galnay inta badan. Markii la qiimeeyey sidii doorashadaas u dhacday, xagtina kama dhicin gobolkeena, dhibaatana kama dhicin. Komishinkii iyo shacabkii doorashada galay iyo ciidamada amnigaba uga mahadcelinaa runtii. Waxaad ogtihiin ayaamaha dambe intii aan fursad ka baxnay dhaqdhaqaaqyo baa soo laabtay Dhabardalool sida la sheegayo. Dadweynaha waxaan u dirayaa in baaqi nabadana la qaato, nabadgelyadana laga shaqeeyo, wax ciidan meel ku urursanna haba yaraatee aan la arki karin oo reer leeyihiin. Sidii horeba loo faray lagana warsugo ergadii nabadda loo diray iyo hawsha amarkii madaxweynuhu bixiyey in siisa loo fuliyo, ciidamada heegan bay yihiin inaysa u fuliyaan. Marka labada beelood ee walaalaha ah saasaan u dirayaa. Beelaha kale iyaguna runtii hore adhacdee lagu heshiisiiyey iminka odayaashu ay ka xidhan yihiin. Odayaasha lama sii daynayo inaad magta kala qaataan. 5 bilood baa laydin qabtay bishanaad 2013-keedii bay idin kaga ekayd, 2013-kii May bay ku ekayd. Runtii tan waa fulintii idinku markaa fulin weyday inaad magta kala qaataan. Dowladda ayaa waajibkeedii fulisay. Saasaan odayaasha runtii lagu hayaa. Weliba waxaan idinku darayaa kuwa daman oo ka daba tegi doonaan haddii aan degdeg idin magta u qaadan. Waana wax dantiina ah waxa laydin qabtay ee maaha wax kale. In saad idinku nabadgelyo arcadeeya iyo deegaankan ugu wada noolaan lahaydeen, dad walaala u noqon lahaydeen, ballantaa la galay ee aad qaadeen ee aad saxiixdeen, waxaad saxiixinima idin haya insha allah. Iyagana saasaan u gudbinayaa. Ta kale waxa weeye waxaan ugu soo aadan runtii waad ogtiin doorashaa dhacday. Golaha deegaanka ee degmada Laascanood fariin baan isagana u dirayaa cusub ee la doortay, councilka la doortay maalinta 17-ka bishu tahay. Waa la dhaarinayaa sidii jadwalka oo wasiirku sidii jadwalka gudoomiye maxkamadda sare uu soo saaray baa la dhaarinayaa maxkamadda gobolka lagu dhaarinayaa iyaga iyo degmada Xudunba. Halkaasaa laga rabaa maalinta 19-ka bisha runtii oo sabti ku beegan. Sabtidana runtii waa maalinta kalfadhiga, khamiista iyo sabti ku kala beegan yihiin. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay halkaa isugu yimaadaan.